markaan soo soo galay ana ciidan kay gu tagay waan soo booqday waan soo salaamay aan muqaalkaasna maaha muqaal aan idin la wadaagi karo oo bartan aan soo dhigi karo ama inta aan daara bartan aan ku furi karno reerka iyo qoyska kadibna burbur soo foo saaro kadibna tuhun u dhaximaado kadibna barolma fahmeeshi ka dhasho kadibna kala tag iyo buuq iyo xasarad la dhaxdhigo oo shaydaan lagu dhaxnoqdo shalay maxaa loo raadin waayay maxaa loo soo dhigi waayay maxaa maanta markay yadi iyo faamigeedii iyo wadageedii iyo qoyskeedii iyo caruurteedii isku faxsan arkay dabagalka noocan aan lagu sameeyay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أبدا السلام يا بشرة كلا جبر ولكن هلا برع بلوه ذله بريني إما بريدان محادثة كبر بريدان مقال كم حد يقعد سنة يمر كوي دينار لايك ريسان سومل دير نوغارو لايك تا ينار دامية إن واحد برت دقله وده جاية قمر سوغاني أصغر سعدات كهار كور بحيي سيدي لوسو داي يا عيدا كي دتكو أي تبين ين إن لقو حري إن يرون هيد إن يبان هيد dad badan baa soo tabiyeen la xiray balse xarigaasi xarig sidee ah ayuu ahaa bal muqaalka soo doonaya ka hor dhici maayee inay bartan maqaliyo muqaal aan kuwada daawano muqaalka aan doonayo bartan inaan idigu la wadaagaana waxa weeye nasaab sidoon oo baraha bulshada marka facebook aan galaba mar sawirkeeda mar muqaal mar sawir mar muqaal mar muqaal kale laga diyaariyay way iga soo warbaxayeen in badan bal waxa doonaya in yar isagana iska dul taagno hal iyo laba balse waxaan ku horeynaa marka hore soo dayta qamar suugaani iyo hadalladii baraha bulshada qabsaday mid ka mid ah oo aad u saamay badnaa balse kan horta ka hormareynaa kadib baa kii aniga aad kiiga yaabiyey aynu wareegi doonaa kale la daawada soo daaqayn raacayna maanta waan wada fiicanay qabnaa maasha allah hargeysa cadday baan joognaa bala ma jiddo alxamdulilahi rabbil caalamiin waan idin salaamaynaa dhammaantayo waxaan idin leenahay intay waa Respect. روحنا وريجنا مقال أدي جيابي مقال كان أبي جيابي بلا دعوة. ما شاء الله بنا خبرنا مقال بيسن شونا. ما كان صوت صوت أنا عيدا كي قلت لي وان صوت بغضي وان صوت سلام. سلام بنا صوت رقاة النج وان يسحق ولا يسمع عيدا كي. إن كلمة ذكى يا صح كم ذا عيدا كان سلامي. تذكر قاروح لي. waydaka maxaa ban isaga ba doontay ba ma la isku hadlaa macnaa koole ka dhigeen dhakabsa kugu dhageysa waa bashar waa dad bilaadana waa dad amnigi ah waa salaami kartaa waa baridin kartaa macnaa marka dadka qaar shoogin bay ka qabaan ama way waxay ka aaminsan yihiin macnaa adigu de wax argagax bay ka aaminsan yihiin lala yaabo de ciidanka marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin ciidanku macnaha dadka qaar la macaamilka ciidanka way iska bartay sida in lala salaamo in gasa la bareediyo macnaha no problem wax weyn kuma jiro ma garatay marka aniga laftigaygaba ama dadka qaarba marka askari meel lagu arko wax laga yaabo meel ilaalinayaad aragto kale in dadka qaar ay iska wareystaan oo fiican tahayo ay sheeke iskala galaan dadka qaarna hadday askari arkaan xitaa wuu aag bedelanaya taasu ka wareegaya maxaa dhacay askari baa halka taagan macnaha dusaa kuu soo eego qaar bas kaa jeeba marka wax weeye ciidanka ka baqanina midda aadka la yaabka noqotay ee aniga aadka iga yaabisay macnaha qamar suganay ciidanka u tagu salaamay aniga igama yaabin laakiin waxa aad iga yaabisay in komitiga aad ay ugu hadalhayaan aadna ay ula yaaban yihiinba ciidankii baan u tagoon salaamay la yaab ay noqotay ba wata aadka iga sii yaabisay ba si gobonimo iyo sharaf leh janankayga sharaf tale ciidankayga ay aad ma sha Allah qanaatay sidoo kale in la baarayay ee su-aalayn la weydiinayo
معناها قف قد يي قف عانا براي بشدنا إن بدن كتشري طالكنا إن بدن كم مقنا مدو كودو لح بلوت ميلاها داني ملا كباب بدنا إن با أدوك ملا لح بلوتو كودو دي إنتو مقنا إن بدن بيهايد وصورة قل إن لا ورايستو إن وحلوي ديو مقرايسا براي بشدنا آد سامينو وقولها سيدا إن لتشير ديلي إن لسحري إن مكا قمرو تهاجن وعادية أي يمي هرقيسا هرقيسا وحيمي سوغو تاغان waxa filaya malaa lay dhahay hargeysa markay martay ayuu ninkii caadi noqdayo quraan saarba uma baahnaa ne caawdi wuxuu xiisay ha magaalada u xiisade magaraatay marka si kasta ay ataba een waxa doonaya nasra abti doon macnaa marka dhaqaaq ama marsa facebook u rogtaba way ka soo horbaxaysay nasra abti sidoo kale kumay qalmeen nasra abti waxay sameysay eega waxaan idii sheegaya qofku مغاوة صيدنا كو وقوطة قلو ودوبا ميدنا حوية ميدان وقوطة قلو قبر كستا حتى تسناب كده استعادة قل لعلا استعادة قل اما حاسكا اك اما قف كلابا سنابكا حتى قابا قلين سنابكا قلو مغاوة نقدوب قورني مركا قاب وحلقا يو حتى استعادة كدوب وحلقا يو مغاوة كلابا كوفير كتشرتو يميل كلابتا قلو ويسكتران marka dumarkeen muqaal aan noocaas ah way iska duubaan badankoodu ee laakiin ugu may tarigin nasraabta doon inay muqaalkan fasaxdo oo ay siidayso salaamu alaykum asxaabteedu waxa ogeysiinaya ee familyga dhamaan intii igu jirto in ciwaankayga isnaajaadka hawada uu ka maqan yahay oo liiga jabsaday wax allaal wixii muqaal oo ay kala baxaan dadkaas ee social media soo galiyaan inaanan aniga ahayn wiligay ani qortii social media shan sano ku jira qortii ayadu qaaban qof arkamayeen ku jira yani ay soo gali marka xitaa qamar xiranaya dadka oo zaid isku asturaya wa ogtiin iska bada madax timahaygo qaaban ina meel soo dhige so hadirtan video wa arkay وحير كهر محل إجر ساس مركع وان كهود وقبح هر مقالة لك سو قلي مفانتين أو تنتي دقعون تهي إلهي وحاك بريا قفكاس أو أنا وقورتي حتى أنا وقابين إنه لشي سوشيال ميديا سو ديجين أو تنتي دقعون إنه إقاتي قورتي دقعون سو قلي تيك توغ إلهي وحاك بريا يا مصيبة دك دك يا علامة دك دك إنه كسو سارو إذن كان ساس أولا سعود عوان كي جنوا وذك مقين يادة مدك هوالك وآتك والله يا محوية لوغة ما برانين مدحو دو قاوان تاسنا وحا اي كانتي in dadkii iyagu ay ka dhigaan in nasra abdoon ay ceeb sameeyay ceeb may sameeyin waxa ceeb sameeyay qofkii snapkeeda jabsaday waa la jabsaday waxa qaladkii ceebta sameeyay oo qaladkii iskara qofka muqaalada ayadu soo gelisay ama snapkeeda u saarna intu la degay baraha bulshada dhiga inaan kasta oo xishood yaasturnaan iyo qiimo bulshada ku joogta noloshada waxay sawiray iska qalqaaday gaar ahna xumaantii dabagalkeeda wada qofka saqof liita u dulli ah marka intaas wax ay xeeba oo ay leedahay ama ay sameysay ma jirto laakiin qofkii badan laga koraya bal waxa sameysay a'uudu billah bal waxa macna qofkii niyad mu sameeynin wixii qofku ugu mutala gelin baadaba si kasta ay ahaataba loogana mana taageelay si kasto loo waaniyo haweenkeena inay iska dayaan snap ka xeebaha ku dubeen looga taageeli may wa waxii caadi iska leeyinay iska dabeecad ay u noqoto si kasta ay tabay ilaahay ciibta naastro haweenka Soomaaliyeed ee la dabagelayo xumaanta iyo fasuqa iyo dhibaatada la dabagelayna een halagada aanu ku dhiibo waan aaminay inaanay ugu talagelin muqaalka xaqiiqatan markii dabana wax soo gaaday in snap laga jabsaday si kasta tabaad banaga xumahay een muqaalkaasna maaha muqaal aan idila wadaagi karo oo bartan aan soo dhigi karo ama inta aan daara bartan aan ku furi karno maaha ee wad ku artay kulli bulshada uu haystaaba laakiin inaguna ma samayn karayno إن المقال كده برضه سواق على إنه كهر دارنه وح معنا أوسا أوسيوين أو عبا أو فذا حدا أو كتير عينة إيه مشرت أنت سبعة دي شيء جاية أنت حمان كده جاي ساي أنت سحمان دي ما نقول إيش قف ك عندي جيسي شرفتي سنة قف شخصي ما بربوني كرا قف كستا إستجا شرفتي سي عندي جيسا مال وقعد عكرا بربوني كرا أنت سبعة دي شيء جاية أنا ترى حلي قولي جبنيمو أن وأنا ده قيس قيس كوسواسك يشكيك هلا قد دايو معنا وشدة اللوجل اللي حمل مرينا يا in la doonayo in waswaas la kala dhaxdhigo ayada isayeeda ama reerka iyo qoyska kadibna burbur soo foosaaro kadibna tuhun u dhaximaado kadibna barar ma fahmeeshi ka dhasho kadibna kala tag iyo buuq iyo xasarad la dhaxdhigo oo shaydaan lagu dhax noqdo shalay maxaa loo raadin waayay maxaa loo soo dhigi waayay maxaa maanta markay iyada iyo faamigeedii iyo wadageedii iyo qoyskeedii iyo caruurteedii isku faxsan la arkay
دابا قالك نوع أنا اللي قسمي وأنا اللي قوري وهم مركا هوي أنا ندلي أدبوا ما ستي مقالك نصير لك رايا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.